السلام عليكم تلا بركات اخواتي كسودو هذا الشانل كيكا ولا شو معيمن واحد ربا عروت وديز مينا كهالو قيب قيب ويان مانتا قيب تن وحي ويان ما شاء الله ان وعروت وحيا بدا عاونا قرا لهانا نقطو بنان كهان نقطو غوريغا دحيسان نقطو بوغن وبوك بلارن اخواتي سادر كسين عروت وحبا بك عاونا انت سبحانون سيبور كوكي باكوتشرا ما شاء الله وتيز مهن نقطو ديرتيا نقطو ديسلكسيا ديسبراكسيا speech and language waxyaabo badan ila iyo maalintu yaryahay ila iyo maalintu secondary ka gaaray weynaanayo caawimadoodii baa ku jirtaa marka masha Allah xanuunadu way kala duwanayeen saad warkiisiin xanuun walba wuxuu leeyahay supportkiisi waa haysta masha Allah wana geed marka lagu leeyahay autism waa geed waxyaabo badan masha Allah oo dhinac walba laantii soo baxayso marka qofku wuxuu u baahan yahay inuu la jaanqaado caruurta markaas madax gidaar kala dhacda ee dhibaato ku qabta ku seexan kara sarirto birto kale seef uma ah sariraha biraha way dhibayaan way isku dili karaan waxba isku yeeli karaan waxaa kaloo jirta caruurta maasha allah qoriga kale xitaa waxba isku yeeli karaa kuwan oo kale loo dhigaa qololkooga waana inuu qofku qol keligii haysto waayo way weyntahay sariirtan waayo waxa weeyaan waa sariir ku boodboodi karo sa trampolinka oo kale daalinaysa u dhex seexan karo waxna u dhimayn maasha allah jirkiisana seefa u tahay wuuna ku mashquulaya marka hadduu qofku rabo waxaa jira dad professional oo lala xidhiido waa loo keenayaa ilmihiisa haddii lagu ogayay xanuunkaas waa la siinayaa lacagtiis way badan tahay laakiin professionalku way siinayaan waxyaabada sansariga halkaa waxyaaba badan waxa jirta kaaga muuqda oo qolalka sansariga iskuulada haystaan oo kale maasha allah markuu ilmuhu kuwan oo kale waxay weysiiyaan hay-ado maasha allah ilmaha hadduu baahan yahay oo kale waa dalban karaan waalidada qaar hadda ka horaan soo bandhigi jiray kan oo kale waa suun suunkan wuxuu ka caawinaya ilmaha cararka ayuu ka caawinaya waa sida jaketkan oo kale naga soo bandhigay oran jiray jaketkan waa arkaysaan waxbaa lagu dhex gurayaa miisaankiisa iyo dharkiisana lagu iibiyaa layskama iibiyo marka jaketka waad weynaysiisan kartaa da-diisa wax yarbaad ka weynaynaysaa laakiin bahladan miisaan ahaan baa lagugu siinaya ilmo walba miisaankiisa dhararkiisa marka marmar waxaa ku dhaami kara haddaad doonaysid suunka keliyaata waxay ka ilaalinaysaa ilmaha bresharkii cararka ayay ka ilaalinaysaa caruurta qaar baa marka wax la baray oo kale saasoo kale wax loogu saaraa waad arkaysin garbahooga oo kale caruurta qaar waqtiyada qaar saasoo kale blanketkaas u baahayn maanta oo dhan intay fadhiga qolba ka kacikacilaayeen waxyaabada waxyaaba caawinaya ilmaha fadhiga baraya inuu muddo sahdi uu ku fadhiyo haysta iskuulada way isticmaalaan laftigooga baalada garbaha loo saarayo kuwa wax lagu qoro way kala duwan yihiin qaarka wax xalaliya oo kale dhibaatadooda way kuwa kale nooc mid walba waxba u shaqeeya way kala duwan yihiin middii marka u shaqeysa ayaa mid walba ka iskuulada waad weydiisan kartaan ilmahayga kan oo kale aad bay ugu maaroroobaan caruurtu waa waxyaaba ku dhegdhega meelaha madaragta sida daaqadahada muraayad oo kale ku dhegi kartaa marka way ka helaan inay ku mashquulaan aad waa too yaro aad u cajabiya maasha allah waxyaabadan oo kale waa waxyaabay ku ciyaaraan ay kamid tahay waxaasoo dhan waa ciyaar un ina waqtiyada qaar loo dhexgeliyo marka wax la barayo kan oo kale sidii guriga loogu samaysan laha insha allah waan isoo bandhigi doonaa exercise ku fiican kan inaad guriga ugu iibsan waa muhiim waayo ilmaha wayna daalinaysaa exercise buu samaynayaa waayo marmar waxaa jirta banaanka loo saari kara qabow jiro wadarku isbedelayo waa muhiim markaas akhwaati waxyaabada muhiimka oo kale waxaa weeyaan iskuulka oo kale ilmaha qaar dabada cuncunto maaha xanuunayso laakiin maantoo dhan ADHD oo kale kurtiga oo kale waxbaa dhibaya marka waxyaaba caynkaasi u baahan baa jirto loo dhigo way shaqeynaysaa believe me qaarkood waa waxaweyaan dhabarkaoo kale baalada caynkaas oo kale lugaha qaarkood ee lulaan oo kale ogow ilmahaaga mid weya waana baratid qaar kuwa caynka loo saaraa u shaqeysa qaarna waxaweyaan waa kuwa lulaya oo kale baashaasee kale loo dhigaya isku mid maaha ilmuhu baasha dabada waa muhiim akhwaati ilmaha isku mid maaha laakiin waa u shaqeysaa ilmaha haddaad kaa ka dareentid inuu dabadiisa dhaqdhaqaajinayo inuu lugihiisa maanta oo dhan dhaqaajinayo kala nocnooc weeyaan laakiin waa inaa ilmaha la saacido saacid badan bay u baahan yihiin sibor badan bay u baahan yihiin ilmahan ku saacidna insha allah waxyaabada emotionka inay ilmahana inta badan si kasta u hadlaan si kasta ilmahaagu u fiican isdabarayo iskuul tagay soo noqonayo waxaa jirta waxyaabada emotionalka u fahmayna waxaa la idhahdaa qofka feelingkiisa inay danaynayaan warkiisa inay danaynayn inay isaga ka tuucsanayaan iyo inay la ciyaarayaan
inay ugu qardaynayaan, inay iska dilayaan, iyo inay la ciyaarayaan. Ma kala fahmay waxaas oo dhan, in lagu danaysanayo, in khatar la gelinayo, wax kastoo loo dhiibo qarin la dhaho qarin karaa. Marka waxyaabada ma kala fahmay ilmo, waxyaabada ma kala saari karo. Kaararcaynkaas oo kale waxaa loogu soo gudbiyaa ilmo maadaama hadlay wax akhrinayo. Haddii hadalka oo kale waxyaabada uu rabo oo kale siduu isku dabari lahaa, siduu wax u sheegan lahaa, kaararkaas oo kale ayaad usoo iibineysaa. Wadahadal game aad la ciyaaraysid weeyaan. Siyaabo badan oo wax loo baro ayaa qalabkooga meeshan lagu soo gudbiyay. Ilmaha mid walba levelkiisa age-kiisa ku xidhantahay ayaad ku baraysaa. Sidaa darteed aada u fiican tahay marka inaad nihii wixii naqusayaan raba inaan kasoo qaato qoraalka kuwan iskuulka oo kale. Marka ilmaha u diyaarinaysa waana meeshu saas noqoto. Ilmo walba waxaa jira ilmo u baahan hadda waxaanad samaynaysaa, kadibna kaasaad samaynaysaa waa ku qoran. Saasoo kale iskuulada ugu diyaariyaan ilmihii inuu wixii u fahmo sida qaabka amba sida iskuuladaad ula shaqeynaysa amba si yaroo short way. Ilmaha qaar laba shay bay kuliyaati qaataan, ilmaha qaarna wax badan oo saa isku daba yaalay qaataan. Ilmaba waxbuu ku fiican yahay iskuulka iyagoo wada jooga, haddana isku mid maaha maskixiyan. Marka wixii markuu u shaqeeyo qor, inaa qortidna waa muhiim, aada muhiim u tahay. Waxyaabo badan oo ilmaha caawinaya jirta. Kan waa taamarka wax ku dhiganay markuu sii weynaado kale intii caawinayso kale. Uma baahno gurigaaga saacadaad buuxsan kartaa saacadaha la buuxiyo kale, laakiin kan waa u baahantahay camuudda caruurta yar oo kale. Waxyaabo 5 minute oo kale waa muhiim inaad soo iibsatid, iyo 1 minute oo kale. Waxyaabadaas oo kale aada muhiim u tahay akhwaata. Insha allah wax badan bay ka bedeleysaa. Waayo markaad waxbaraysid midiiba ciyaartii 1 minute baad ku ciyaarsinaysaa, haddana tukalaad usoo saaraysaa. Haddii uu khalad sameeyo kale 5 minute baad meel fariisinaysaa. Camuudda intay dhammaanaysa waa inuu la qabsado khalad kastuu ugalo. Waa inaad bartid, haddii kale hadhow saab ku tagaya akhwaati. Kan oo kale waana ciyaar, nambaradana way baraysaa. Ilmihii xiiseynaya, ilmaha qaara xiiseyn waxyaaba qaar. Waxbarashada iyo qalinka qaabka waxaweyaan waxyaaba ka saaciidaya. Kaararkan oo dhan waa waxbarasho. Ilmaha hadloo kale iyo aada ugu fiican tahay ay caawinaysaa ilmaha kale maaha. Kan ilmaha sawirka iyo magacii waa isla weeyaan, maasha allah aada u fiican tahay. Markuu marba mar soo fiicnaado mid baad u dooraysaa, halkaashay markuu haddana barto mid kalead soo iibinaysaa. Sidaasaa maasha allah ilmihii ku tagaya. Waana u baahan yahay ilmuhu inuu wax walba maasha allah ula keeno, ula jaan qaado. Inta muhiimkan baaraan insha allah inaan tusoo waxyaaba badan u tagaa. Qalimaanta meesha lagu qorayo kale aan rabo inaan tuso. Alfabeetada la masaxayo oo kale ay jirtaa qalinkii. Ilmaha waxyaabadan oo kale guriga lagu samaysan karaa saa loo sameeyo insha allah nibar doona. Gurigana lagu samaysan karaa waxyaabada camuudahaada darkaysiin oo kale insha allah qaabka loo samaysto oo kale. Waxay jiijiir oo maasha allah faniya waa nii soo bandhigi doonaa insha allah haddii ilaha idhaahdo. Waxaa kaloo rabay toygan aada buu cajabiya ciyaalka ee DHD-da lagu fiicanya way ku mashquulayan, concentration badan bay keenayaan. Ma arkaysaa meeshu gelayo kale. Toygana aada buu ilmaha u cajabiya ishaana maasha allah aada bay ugu mashquulayan waqtiyada biisiga tahay. Waxyaabada cajab keliya kamid tahay ay ku mashquuli karaan. Tayar aan iyagaba aan danaynayn baa jirta iyo kuway danaynayaan. Waxaan waa maqaska, maqasku noocdo badan buu leeyahay. Ilmuhu laazim waa inuu barto haysurin uu yaryahay, laakiin inikaa ku duli laan lahay waqtiga waxbaraysa marka kalena waa ka qarnaysiin akhwaati. Waxyaabadan laisgelgelinayo la samaynayo waxaasoo dhan ilmaba waxbuu jecel yahay. Ilmahaagu wixii markaa uu danaynayo unbaad u kabaysaa, waxoodhan ma wada kabanaysid. Wax muhiima ood isleedahay marka aragti markuu meelahaad geysid oo kale lagu ciyaaro kale amba iskuulka oo kale muxuu u badan yahay leedahay way kuu sheegayaan. Marka halkaasaa faa'iidada kasoo helaysaa. Laymanka caynkaasoo kale u samaynaysaa markaa doonta laynka inuu la eegto kale suu ilmuhii loo karto kale hadduu weynyahay. Qalimaanta bahalada loo dhexgeliya waa kuwan akhwaati. Ilmo walba waxbaa u shaqeeyaysa u arkaysiin, fikradooda way yihiin. Midii markaa ilmahaaga u shaqeynaya
iskuulada way yaaliin, waa weydiin kartaa kay ugu fiican ay rabaan inaan ku ogaado. Kuwan qalimaan bay ku soo dhowyiin sida qalinka oo kale waaya oo yaryar. Caruurta secondary-ga xitaa way leeyihiin, wax walba way leeyihiin. Waa kuwan kuwa secondary-ga oo kale qalin caadiya la moodaya, haduu ilmaha ku xun yahay oo kale kaasada u siibisa qalin caadi u eegyahay. Qofka laynka ku xun iyo marka space oo kale u dhexaysiin karin oo kale waxyaabada lagu baro guriga, inuu laynka oo kale la eegto oo kale waxyaabada lagu baro. Wax walba way sameeyeen gaaladan, meeshii gacanta loogu xidhay oo kale marka wax qoray oo kale. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weyaan waxaan oo dhanna xisaabta way soo galaysa. Xisaabta kuwa badan oo autistic ahayn baa ku dhiban, iyakuna xanuuno kala qaba jira ilaa iyo jaamacadda ay ka gaadhaan, sida saacadda iyo waxyaabadaas oo kale aad bay ugu dhiban yihiin. Marka guriga joogtaan oo kale, caagadan midna bariis ka buuxi, mid masago ka buuxi, mid maxay ka buuxi. Marka waxaa sameysaa haaf haafka samee, waxaa sameyneysaa dhig. Marka waxaa sameyneysaa waad aragta cadaska kalarada cuntada uun u kala babedel, midda madow, midda cadasiyada kala nocnooca. Kubadaana u dhiib midduu la helo. Ciyaarsii oo ciyaar guriga, maadaama guriga ku xidhan yihiin waxyaabo badan oo la baro inay boodboodaan oo kale. Isku day guriga inaad ilmaha lagu wax badan looga bedelo nolosha, waa muhiimad weyn bay leedahay. Waa biisi garaynaysaa ilmaha wax calaliya oo kale, haddii gacmaha laga biisi gareeyo way iloobaan. Maantood haddaad biisi garayso hooyadu, laakiin hadday kitchenka cunto iyo waxaay ku mashquulan tahay way adag tahay. Weliba sida markay baby yar dhasho oo kale eeday u adag tahay, ilmihi isagaa isku biisi garoobaya. Laakiin hadday isaga biisi ku noqoto, subxaanallah, wuu ka baxayaa. Wax walba waxay u baahan tahay inaad ka biisi garaysid ay u baahan tahay, muhiimadda ugu weyn. Waxa kaley daneeyaan oo kale inay codkooga kolkol dib u dhegeystaan oo kale, bahal duubto oo kale, oo alfaabeetkii wixii u leeyay oo kale. Ilmaha markuu idhaahdo kelmada aan wax leeyahay, haddaad ka daba tiraadi isla markiiba ku soo eegaya, uu joojinaya, kula yaabaya, wuxuu leeyay maxay samaynaysaa. Marka antishinka kusaa kusoo eeg, uu ku siinayaa ogooda hamoodina inuu kusoo eegin. Markuu saan sameeya haddaad la samaysid, markuu boodbooda haddaad la boodboodid, waxaad dhibsanaysid. Jooji maantood haddaad tiraahdo waxaa ka fiican, haddaad la samaysid waa joojinaya straight away. Ogaada waa ka bahalkaa nii sheegay. Saasoo kale yadmaad art waxaan sameynaynaa waa bahalkaa nii tuseeya. Waa kan waa lagu rekoor garaynaya. Saad arkaysaan sawirada adiga wixii ku quseeya, aad wax baraysaad ku dhajinaysaa, waa kaas waad ugu rekoor garaynaysaa. Halkaaba lagu rekoor garaynayaa markaad ugu duubtid. Maasha allah waa u shadeysaa sheygii. Markaas wixii uu sameeyey sawiradii baa ugu dhajinaysaa. Kabacdi waxa weeyaan uu garanayaa maasha allah ilmihii la qabsanaya. Qalimaanta xitaa gabdho iyo ragba uu kala sameeyey maasha allah, noocada badan baa jira. Maasha allah sidii qaabkii wax loogu tagsanay, waxyaabo badan oo lagu ciyaarana way leeyihiin oo kale. Qofka ilmaha inuu ku ciyaaro loogu talagalay iyo xarfahaas aad arkaysiin. Marka maasha allah intaasaan kusoo koobaya inaanay fahansiyaan rabay sida qaabo badan baa jira wax loo baro. Marba in baa lasoo bandhigaaaberkiisa maasha allah. Marka buugga ugu dambeyn websitekiisa waa kaas maasha allah. Dualaynuaanfacayo walaalaayo waxaan insha allah ni rajeynaya khayr. Sheekh inaagna dhaha isha akhwaati oo walaalaha kale usii gudbiya insha allah, si walaal uga faa'iidaan. Waxaa ka faa'iideen insha allah isu sheega qofkii u baahan saliidda Fountain of Life. Anigaa gada akhwaati way kala soo xiriiri kartaan. Saliiddaas waa saliid muhiima maasha allah, waxyaaba badan taraysa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha allah qofkii weliba siiba waalidiinta hawshan doonayna inaan galno, iyo waxa weeyaan tabartiina ismale. Haddii waalidow waxa weeyaan aad adiga tabar la-aanay ku hayso, programa badan baa rabaa inaad ila samaysaan. Haddaad diyaar u tihiin insha allah, naftiina vitamina badan geliya, energy geliya insha allah, si aad maad aragtay ilmahaaga u caawisid, wax badanna ala samaysid, waxyaaba gurigaaga yaarana ku caawi.